arintii labaad ka gudbay sharciga shaqada saaxiibada hore ugu dhawaajiyay dalkaani runtii fashil weyn oo baqdin bal loo qabo dowladnimadeena ayaa ka jira madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaa la islahaa odi soomaaliyeed oo da'yi waayo aragnimo iyo aqoon aysan u dhinnayn oo dalkan afar sano iyo dheeraad soo xukumay shan sanana mucaarad aha oo bannaanka taagnaa wixii shalay ka qaldamay arkay ayuu ahaa wax buu toosin doonaa dowladnimaduna halkay joogta ayuu kasii wadi doonaa ayaa la wada aaminsanaa dhammaanteen laakiin maanta waxaan aragnaa cadaalad darada ka jirta dowladnimada dhexdeeda xataa wasiirre magacaaban wasiirre ku magacaaban inaysan xilkay ku magacaaban iyo go-aan ku qaadan karin in mashruuc iyo hal shaqaal hadday qaadanayaan madaxtooyada amarkeeda lagu samaynayo oo wasiirku u qasban yahay waxaan la soconnaa sistemkii dowladnimada ee saddexda hay-adood isxisaabinaysay in meesha laga saaray oo hal xafiis oo madaxtooyada hoostaga dhammaan laga dhigay waxaan la soconnaa dhammaanteenba dalkii maanta meel kasta inay dagaallo sokeeye ka aloosan yihiin waxaan la soconnaa dagaalkii shabaab oo aan hore u sheegnay qorshe la-aan iyo aragti la-aan in lagu galay qabaa'il dhib loo geystay oo ka kacdoomina lagula daartay halka uu maanta tahay ku soo dhammaaday hubkii iyo rasaastii dowladda ay arrinkaa ay ku taageertayna maanta beelihii iyaga isu dalku wuxuu ku sugan yahay khatar ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegay inaad dalkaa badbaadiyaan madaxweyne xasan sheekhow runtii waxaa weeyaan waxaa kuu haray hal legacy inaad ka tagto oo keliya halkaasna wuxuu yahay odi da-baad noqotay dalkana god baad ku riday iscasil xilkana isaga deg intaasaanu leenahay insha allahu tacaala ajandahan maanta gudbinay khatarta amni iyo jiritaan ee dalka uu ku sugan yahay xataa xuduud beenaadii maanta muran iyo maxaan ku rahdaa la geliyey waxaan rabnaa ummadda soomaaliyeed ay fawjignaato laiskana nin jeclaysiga iyo danaysiga iyo qabyaalaysiga qabyaaladu maanta waxay maraysaa heer bilowgii sagaashameeyadii in dadku ay jufujufo isu hubayaan xabadduna jufujufo ay difaaci isugu jiraan waxaan ka aamusi karnaa ma ahan madaxweyne waad ku fashilantay hoggaanka dalka legacy ha kuu noqoto noqo madaxweynihii koowaadi afrikaan ah ku fashilmay hoggaanka dalka iscasilay noqo intaas legacy intaas bas ka dhigo aad baad u mahadsantihiin laba sano ku haysan meesha sidaad la socotaan maanta ajendada wuxuu ahay xeerka shaqaalaha sidoo kaletana waxaa la keenay ajende cusub ee xildhibaanadu u codeeyeen oo ah arrimihii hubka ee sida sharci darada ah ee kusoo gala dalka waa ajende hadda laga booday oo guddoonka ka booday waxaa la soconaa dhammaantiin la wada soconaa oo saxaafadda ka shaqeeyo tiimka hadda dalka ka taliyo waxay mar walba ku handadi jireen xukuumaddii dowladdii hore in loo noqonayo sagaashan iyo kowdii oo ah xilli mugdiya oo dalkan soomaaliyeed uu galay dagaal sokeeye maanta waxaa markhaati ka nahay from somaliland to jubbaland inay dagaal beeleedii ay ka socdaan beelihii soomaaliyeed ay subaynayaan oo haddadan idin hadlaayo anu deegaanka matalo oo la dhaho calaag iyo iji oo ay isku hor fadhiyaan laba beelood oo soomaaliyeed sida xogta aan ku helayane hubkii dowladda laisu isticmaalaayo oo halkaas uu dagaal ka taagan yahay waxaan leeyahay xukuumadda hadda jirto ee dowladda hambalyo waa ku guulaysateen inaad dalkii geysaan sagaashan iyo kowdii ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan ugu baaqayaa inay dalkan badbaadiyaan kana badbaadiyaan tiimkan ka shaqaysanayo hubka sharci darada ah iyo daroogada waad la wada socotiin dhammaantiin maalinkii ay xukunka la wareegayeen dalkan meeshuu marayay waa sax shabaab dagaalka waa lagu qaaday meelo badanna waa laga qabtay laakiin maxaa bedelay dagaal beeleed ayaa matalay sidaas darteed ummadda soomaaliyeed ha u diyaar garowdo inay dalkan badbaadiso laga badbaadiyo nimankan meesha xun ku wado waa u sheegnay si hoosena waa ugu sheegnay haddana si koraa ugu sheegaynaa dagaal beeleedyada meelaha ka socdana iyo deegaanada ay ka socdaanna waxaa ugu baaqaynaa dowlad idii soo socoto ma jirto ilaahay ha laga cabsado ammaan ha laysa siiyo wiil soomaaliyeed inuu meel ku dhinto maahine dagaal maahine wiil noogu dhala maayo marka waa inaan caqligeenna aan ka shaqaynaa waa inaan fikirnaa ummadda soomaaliyeed dal iyo dibadna meeshay joogaan waa inay heegan u galaan sidii colaadahaas ay u dami lahaayeen ummaddaas islaamka oo islaynayso ma u jeeda anigu runtii haddaa idii sheega dowlad kusoo baxayso dagaaladan hadda bilooyin ayay socdeen cid kusoo baxdana ma jirto waxaan afka u furanayno waa taas waaye waxaa waaye dadkaas waxaan ugu baaqayaa walaalaha inay dagaaladaas ay joojiyaan dowlad idiima soo socotay idinkala celinayso
أديكو إسداية وربجوك تصومالي ده سوفر قليسو وما سنتين. سلام عليكم ورحمة الله. قدام يوم ما سنتين حلوانا ذي شرفت له ولينا ذا إذا ماذا أمني ينسوها إدمان وحمد السلام يا سلام تسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii sharciyan hadda nadoo qeybi wa sharci u baahan in laga doodo laga hadlo laakiin waxaan rabaa inaan yar ka hormarsado oo ah arinta xasaanada xildhibaanada qodobka 7-aad farqadiisa koowaad ee dastuurka federaalka iyo xeer hoosaadka qodobka 9-aad farqadiisa koowaad intuba waxay leeyihiin golaha dhibaato kama soo gaari karto xildhibaanka fikirka uu ka soo jeediyey golaha shacabka hortiisa wax dhibaato uu ka soo gaari kara ma jiro. Sidaa la socotaan shan maalin ka hor meeshaan waxaan ka soo jeediyey oon kaga hadlay dhibaato ka dhacday magaalada Muqdisho oo ahayd in xabsigii dhexe la galay dad lagu laayay, dadna aan loo soo xirin, dadna aan xilka laga qaadin lagana hadlin. Waxaa ku xigtay 2 maalin gudahood in la galay kafeegii ku yaalay Top Cafe ilbaanka ku wareerin arintan codsii soo jeesay baa jirtay, ma idin sheegin. Daraada dhabaata la soo gudboonaday wadab ajendaha ka bedelana aabashaa meesha ku gudbiisanaa buu yiri. Ajendihii maxaa waxa ka hadlay dhabaatasi ku dhacday waa saa ula socdaa. Waxaa jirtay in la galay Top Cafe oo dhalinyaro bunooni fiirsanaysay iska damaashaadaysay, la galay dad lagu laayay, lagu dhibaateeyey, ilaa iyo haddeena aan mas-uuliyad la qaadanin oo cid loo soo xiray, cid xilki laga qaaday, cid la dhibaateeyeysan jirin. Hawshiina si caadi isaga socoto. Markii aan ka hadlay oo meeshaan ka baxay ayaa mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dalkan howlahaasna qaabilsan uu telefoon isoo diray, asagoo sheegaya ugu yiri al-shabaab miyaa tahay, maxaa uga hadashaa dadkan dhimashadooda iyo dhaawacooda iyo dhibka jira. Waxaan ku yiri al-shabaab maahay, laakiin waxaan u danqanayaa dadkayga, mas-uuliyadda iga saaran waana matalaadii la ii soo doortay inaan ka hadlo arrintaas. Waxaa ku xigtay hadalkii ku xigay inuu ahaa maanta kadib haddaa ka hadasho madaxaan kaa toogana. Waa ogahay inuu sii toogan karin tabarteedana uusan lahayn, laakiin hadalkaas waa ka dhacay waana yimid. Marka waxaan rabaa maalin kale uga hadli doonaa sida guddoomiyaha uu sheegay. Okay. Waa arrin qodobaysan oo dastuuri aan rabaa inaan idin hor keeno, kadibna aad shaqadiina qabsataan idinka. Waa soo diyaarinayaa Isniinta kama dambeyd mootaa haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa inaad horta taas iyada aad ogaataan. Waa warbixin hadda ka horna 275 xubnood oo baarlamaan ka mid ah oo ayuu ku soo diray wasaabka aad wadaagtaan kulli. Taasaan uga baxayaa anigana kulli waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay ninka waa qurbajoog oo cabsanaya, laakiin nin cabsaya oo la cabsi geli kara inaan ahayn aabaasha ka tirayo maanta. Waxaa kaloon qeyb ka ahaa mooshinka wax ka bedelka loogu sameynayo ajendaha maantaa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 a
leeyihiin waxa ku soo xiga abshiro sad cadaalad ma noqonay ma aha cadaalad xaqiiqatan qabta aan ka hadalno waa markaan anaga run sheegno oo aan run ka sheegno wax walba waa hagaagay gudoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkaan wixii asaga jifidiisa qaarna ilaala uu ka dhigta qaarna uu ka dhigta baalki wasiir maxamed gaarab baarlamaanka yaa loogu soo galay aniga xildhibaan aan ahay 2016-kii hadda shaqaalaha la qoray oo sida in legalka lagu qoray oo wasiirada iyo hay-adaha madaxa banaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale maanta waxaa laga doodayay sharciga shaqaalaha muxuu ahaa shaqaalaha soomaalida oo idinkaba ka mid tihiin ayaa laga doodayay runtiina waxa waaye shaqaale markii lasoo hadal qaado waa
aad iyo aad ay muhiim u tahay in si dhab ah looga hadlo. Sidaad la socotiin, 2016 ayaa waxaa la joojiyay shaqaalaha in la qoro. Waad ogtihiin ma jiro private sector ma jiro oo shaqaalaha qaadanaya, shaqaalaha rayidka hadaad maqasho oo shaqaalaha dawladda waa. Dawladdina 2016 ayay joojisay shaqaale inay qorto. Waa tirmiimkii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la joojiyay. Xildhibaanada dad bay matalaan maalin walba dariiqyada iyo dadkii aan matalayna ayaa dariiqyadan ugu qabsado oo leh shaqo manoola furo. Waxaad la socotiin sanad walba ugu yaraan 20,000 oo shaqaale ah, 20,000 oo arday ah ayaa jaamacada kasoo baxa. ilaa raas casayr ilaa raas kambool shaqaana lama siiyo 8 sano oo 20,000 lagu dhuftay. You can believe intaas oo baagamuuda dadkaas baagamuudada dhinac walba ayay muxuu ahaay loo adeegsan karaa. Waxaa suurtagal noqon karta qofka haduu intiis waddankiisa wax ku bartay soo muxuu ahaay muddo badan uu soo qariibay shaqo isku waayo markii jaamacadda uu dhameeyo, hadda in xanaaqo xataa nimanka nabadiidka uu siiga biiraa suurtagala inuu waxaa suurtagale muxuu ahay uu taariibo cusbadaha ku dhinto. Waa dowladda ujeedada aan shirka saxaafadeed u qabanay waxaa weeye waa inay furtaa shaqaalaha, diin cafina ayeed waxa loo xari, diin cafintu waa laga soo gudbi. Miisaaniyadda ansixinteeda waxaa ka dhiman 6 bilood ka dhiman bisha December. Miisaaniyadda la ansixinayo at least 10,000 oo shaqaalaha in loo hadii sanad walba 10,000 lagu daro waxaa weeye dhalinyartaas wax baratay. Waxbay u tari leh waa in shaqaalahaas la fasaxaa, aynan muxuu ahay gacantii muxuu ahay hal shaqsi bas ayna gelin. Weliba lagala tashtaa 275 baarlamaanka iyo aqalka sare ee halkan joogta in lagala tashtaa oo ayna ku qoranin suuqa madow, ayna ku qoranin. Waxaa hubaal ah maalintii la joojiyey oo shaqaal rayid la muqoran kara la yiri aniga xildhibaan aan ahay 2016 iyo hadda shaqaalaha la qoray oo sida in legalka lagu qoray oo wasiirada iyo muxuu ahay hay-adaha madaxa bannaan ay qoreen way ka badan yihiin intii kale. Annagana maalin walba jidkii aan ugula qabsada oo dadka ayna waxa shaqaalna noolama qoro. Qaar baa shaqada laga dilinaya oo la ceyrinaya oo booskooda la bedelinaya. Waxaasoo dhan waa musuqmaasuq ay wax ka tahay dalka kan. Xalaal iftiin aa la qashaa. Waa in si muxuu ahaay madax bannaan si muxuu ahaay qof walba uu arkaayo wax loo qoraa oo aanan qarqaris iyo jeeb kusoo qari iyo inaa adeero aan wax lagu qorin. Qofka markuu wasiir noqdo, Soomaaliya oo dhan wasiir u yahay, jafidiisa wasiir uma asagaa qoranayo. Annaga marka waxaa la leeyahay wasaarad hebel dadaa loo qori, annagana lama qoro. Mar waxaas wax fiican ma ra-iisul wasaaraha iyo golahiisa wasiiradu dib ha isugu noqdaana wasaarad kasta inay wasaarad qabiil ay noqoto xal ma. Ra-iisul wasaaruhu waa nin aad iyo aad u fiican anigu intaan ka arka oo wadaad arrintaas, laakiin wadaadnimadiisa ay wax u dhimaysaa. Golaha wasiiradu ha tago shaqaalaha u badan ha fiiri. Beel walba wasiir la siiyaa 4.5 lagu qeybiyaa. Beel walba waxaa waaye iyaga unbaa maxay ahayd wasiirkaasaa qorto shaqaale. Ma jirto shaqaale oo kuwa oo aan wasiirka lahayn yaa u maqanaya. Baas yaa u maqan. Waxaa waaye 3 furnaana oo cadaaladda shaqaalaha waa in loo qoro. Waxaa ugu horreeyay in la furo horta marka ugu horreysa shaqaalaha waa la qaadan karaa wasaaradaha la yiraa. At least sanadka kan waa in 10,000 oo jaamici oo jaamacadaha kasoo baxay la qaataa. Intaasaan usoo joogsaday aad aad u mahadsantahay. Waxaa kale oo muhiima wasaaradaha kale axma guddoonka baarlamaanka, shaqaalaha ka shaqeeya baarlamaanka shaqaalmadu way u badan yihiin. Waxaa kusoo xigaa abshirowa sad cadaalad may noqonay, ma aha cadaalad xaqiiqatan dhabta aan ka hadalno. Markaan annaga run sheegno oo aan run ka sheegno wax walba waa hagaagay. Guddoonkii baarlamaanka hadduu asaga halkan wixii asaga jafidiisa
قارن إلى الله وكذكت قارن وكذكت بالك وسير محمد جارب برلمان كي الله ورسوله قلة مركا هذا دم هالسنتين وحاربنا وحواي إن دافرنا شغال لغاتا إذن كروحين شغال بانتين ورجينا هذا ماشي تاجن يقبلين ماشي جو شغال هذا بانتين لكن ما لد مرتين الذي وقتي